aadka ugu quruxda badan leh isugu nimaado. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa cidiisa abaabishay ee juhdiga badan ka galay bishan. Waxaan marnaba halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaybaha kala duwan ee xisbiga Wadani oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga ahna murashaxa ahna gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliga. Barnaamijka waxaa lagu mahad celinayaa xubnaha isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee xisbiga kulmiye oo uu hogaamiye u yahay maxamed biixi yuunis. Waxaa kalaan halkan mahad uga celinayaa you know.